anta iyo maalin kale waxa idin kaga soo waramaya degmada uu dhiglay oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa loo diyaar garoobayaa halkan munaasabada maalmaha ciida oo fooda nagu soo haayo anagoo ku jirna maalmihii ugu dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan isbeddel kala duwan ayaa laga dareemayaa magaaladan oo ka mid ah magaalooyinka dhaca furimaha gobolka Shabeelada Hoose shan sano ka hor ayaana magaaladan la xuriyay uu dhiglay ayaana ka mid ah magaalooyinka sameeyay horumarada dhanka ganacsiga iyo amniga waxaana sugida amniga magaaladan gacanta ku haya ciidamada xuga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutooyinka 14 Oktoobar iyo Gorgor waxaana dadka xilligan ay u diyaar garoobayaan fantasiyaha maalmaha ciida oo fuudan ugu soo haya waxaana kormeer maanta magaaladan ka sameeyay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada xuga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan gudoomiyaha maamulka degmada uu dhiglay ku xigeenkiisa arrimaha bulshada taliyaha ururka 84 guutada 14 Oktoobar taliyaha ururka 5aad ee Gorgor iyo sidoo kale madaxa wacyigelinta taliska ciidanka dhulka xuga dalka Soomaaliyeed waxaana ay kormeereen dhammaanba goobaha ganacsiga iyo xaafadaha ku yaala magaaladan iyagoona ganacsatada magaalada ka wareystay xaaladooda iyo sida ay u socdaan kala iibsiga dharka iyo cuntooyinka kanooyada kala duwan qaar ka mid ah shacabka magaalada oo dhiglaya ka wareysanay u diyaar garowga maalmaha ciida iyo horumarada amni ee ka jira magaaladan ma sha Allah okay waay alxamdulillaah waa la kala adeeganaya een ciidii loo kala adeeganaya ma sha Allah diyaar garow ciida lagu jira haddoo Alle idmo oo Ilaahay nafta lagu gaarsiyo ma sha Allah haddana een suuqa amnigeeda nidaamkeeda jadwalkeeda kulli ma sha Allah okay waay wax dhibaato barbalaam iyo haddii jira malahan saraakiishi aan askartii shacabkii saanal isku kala socda alxamdulillaah wax dhibo adamaanta noo soo kordhin ma jiraan si fiican in loo iido ciidda ayaa la rabaa boqolkiiba boqol haddii wax dhibaato hadda oo inta ka jirta ma jirto maasha aan joogno waa degmada aw dheegle aan si wanaagsan in loo iido ayaa la rabaa haduu alla idmo ciidda qofka Ilaahay gaarsiinayo haddii la gaaro in oo ciidda si fiican looga iido degmada tan aw dheegle degmada aw dhigle sida idin muuqata jawi waa jawi roobaad magaalada waxay u diyaar garoobaysaa ciidda dadku si fiican bay goobahooda ganacsiga iyo guud ahaan ay u joogaan meel walba taasina waxay caddaynaysaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee amnigeeda meeshan sugaya oo argagixisada la dagaalamaya shaqada ay ka qabteen iyo sida mataqaanaa hufan oo maanta aan idinkugu warramayno aad iyo aad iyo aad ba u mahadsantihiin haddaad tihiin saxaafadda qaranka Soomaaliyeed indhihiinaana macalin idi amaanta mataqaana in shaqo fiican laga qabtay amniga aad iyo aad ciidda si fiican baa loogu diyaar garoobayaa taasi mataqaana meel walba ka muuqataa dukaamadii iyo meeliba camiran iyo goobihii tartanadii quraanka socda guud ahaan rabadaanta iyo aw dhigle aad iyo aad baa muuqataa liibaan cabdulqaadir mayow gudoomiyaha degmada aw dhigle ahna duqa magaalada ayaa dhankiisa faahfaahin ka bixiyay kormeerka maanta ay ku weelinayeen ku xigeenkiisa iyo saraakiisha ciidamada xuga dalka Soomaaliyeed oo ay ka sameeyeen degmadan isagoona sidoo kale faahfaahin ka bixiyay xaaladda guud ee amniga iyo horumarada ka jira magaaladan waxa waaye maanta waxaan soo kormeernay suuqa degmada aw dhigle iyo nawaaxigiisa waxa waaye igu weelinayay saraakiisha amniga amnigu waa boqolkiiba boqol dadku waxay u diyaar garoobeen ciidii iyo soo dhaweynteedii ganacsiga si fiican u socdaa Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu nabadqab inoogu dhameeyo dhaqdhaqaaqeedu aad u socdaa dharka ciidii oo ma aragtay yimid iyo ilmihii oo damaashaadkoodii iyo wax walbo waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay badqab iyo caafimaad iyo cibaado suuban uu Ilaahay nagu gaarsiiyo dadka dibadda joogo iyo dadka magaalada joogo intoodaba waxaan leeyahay soo ciida magaaladu waa magaaladiini dalxiis u yimaada magaalada qarash gashta magaaladu waxay u baahan tahay in xoogaha la qarash galiyo sideeda kale amni ahaan iyo dadkii isku duuban iyo wax walba ganacsiga iyo beerahii si fiican u socdaan kaliya waxaa naga dhiman dalxiisayaashii inay yimaadaan iyo dadkii deegaan ahaan kasoo jeeday degmada inay soo ciidaan nala joogaan waqti qurux badan nala qaataan aan soo dalxiisino meelaha ugu quruxda badan magaalada aan geyno intaasna waa rajaynaa haddii Ilaahay raaxo waana Ibraahim Maxamed Mayow oo maanta idinkaga soo waramaya degmada uu dhiglay oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose.